xaruntani maanta laga dhagax dhigay magaalada Cadaado ee akadeemiyada booliska Galmudug ayaa si wada jir ah waxa u dhagax dhigay wasiirka amniga Galmudug wasiirka dekedaha iyo kaluumeysiga iyo wasiirka beeada dowlad goboleedka Galmudug waxana sidoo kale dhagax dhigay ku helinaya xildhibaanka ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii booliska Galmudug ay u heli lahaayeen xaruntani oo dhisme looga sameynayo madana wasiir meeshan waa xero sidaad adinku aad nooga codsateen codsigiina ayaan ku samaynay xeradan beldkeedu wuxuu la og yahay 4 kilomitir waa 1 kilomitir lagu dhiftay dhinac kasta 1 kilomitir ay u tahay 4 dhinac xeradan waa xero danguuda dhulkan arkaydin dadu beero u ahaa dad baan ka qaadnay waxaan uga qaadnay in danta guud looga shaqeeyo oo amniga looga shaqeeyo oo xeryaha ciidamada lagu hormariyo amniga dalan amni lahayn dalma noqdo marka sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa dowladda Galmudug ku codsanaynaa dadka markii waxa laga qaado dadku waxay wixii uga qancay karaan in arkaan meeshii uu shaqeynaysa in arkaan meeshii uu dhismo ka muuqdo in arkaan meeshii uu nool waxaan ka codsanaynaa inaad hadda meeshii nooleysiin oo ciidankii la dajiyo oo laga dugsi tobarkii la furo oo gurihii laga dhiso oo meeshii ay noqoto meel shaqeysa adigana kolleyda waxaan kaaga mahadcelinaynaa shaqada dadka aad wado iyo dhammaan wasiirada dadkuna wax badan ay ka rajaynayaan wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiq ayaa sheegay in xaruntani ay noqon doonto xarunta tababarada booliiska Galmudug sidoo kalena ay ka soo bixi doonaan saraakiisha booliiska ee Galmudug joogno dowladka Cadaado degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud una joogno maaragtay barnaamij ka mid ah barnaamijyada waaweyn ee Galmudug ay hirgelinayso oo ku dhisayso ammaanka wax badanna ka ciyaari doona xasiloonida iyo maaragtay nidaamka Galmudug barnaamijkaasi wuxuu yahay inaan maanta dhagax dhignay akadeemiyada tababarka booliiska Galmudug oo horey halkan ugu qorshaysnayd annaguna qorshihii hore annagu ku soconaa aan maanta halkan dhagax dhignay akadeemiyada cabirkeeda waa la sheegay waa 1 kilomitir bay dhinac kasta u tahay waxaan uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha degmada iyo reer Cadaadaba inay dhulkan weyn ugu tabaruceen wasaaradda amniga gaar ahaan in ay noqoto meesha booliiska Galmudug lagu tababarayo oo kulliyad ay noqonayso jaamacad waaye ayay noqon doontaa meesha shuruucda booliiska Galmudug oo dhan halkan ay ku qaataan tababarka caadiga iyo kan shuruucdaba marka runtii aad baan uga mahadcelinaynaa waxay wax ka tari doontaa arrintani inay soo saarto oo lagu soo xareeyo dufcaddii koowaad ee booliiska Galmudug loo sameynayo oo aan rajaynayno inuu kun ka bato marka koowaad ilaa aan ka gaarno 5 kunna ay socon doonto tababarkaasi uu socon doono sanad walba qayb baa la qaadan doonaa baahida markaas taagan Mubaarak Maxamuud Shiqaadan TV-ga caalamiga Universal Cadaado.